munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cisbitaalka burco iyo agaasimaha cusub ee haatan loo soo magacaabay cisbitaalka burco ayaa ka qabsootay hoteelka haas ee magaalada burco, waxaana kasoo qayb galay culimadeen, cuqaal, salaadiin, waxgarad kale oo ka mid ah bulshada reer Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii sharaf waan ku kala tagnay insha Allah. Kursiga ma buu ka wareegayay dewaan ku jooga? Waxa weeyaan waxaanu runtii si sabootiyeyna agaasimaheennii hore ee cisbitaalka guud ee burco Dr. Cabdi Suudi, waxaananu soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee ku soo biiray ee kala wareegaya xirka. Maxay ahayd inankaasoo shaqada lagu wareejiyey inanbaa lagu soo daba lamaanayo mar qura lama xusin lama odhanin inanku fogeena ayaa meesha joogtay. Sibaa soo dhaweynaya cusub, weli garabkaaga anagoo kula shaqaynayna, anagu haddaad talo nooga baahato iyo deqoyadii odayaasha ahayd waxaanu kuu kaynaa waa talo iyo wixii aad noo diranaysaan. gabadhaasi aad waxa nagu sakootay weli halkaynu doorana maynaan gaadhin ilaa qofka aynu waxqabad ku doorano quru noqon mayno, ummad noqon mayno, dhismi mayno, ilaa aynu kii qaatayna aan war qaadatay naga tag dhismi mayno. Meesha waxaan leeyahay ninkii tegay isagu waxa way sakootin buu leeyahay, magac hadduu kaga tegayna magaciisa uu leeyahay, waana taa dee lagu ammaanayo. Hadduu xumaan kaga tegayna dee waxa way uu leeyahay, laga tegi maayo waa la tusayaa. inaan mas-uuliyaddii cisbitaalka guud ee magaalada Burco aan soo hayay muddo 3 sano 5 bilood iyo 23 habeen ah aan maanta halkan ku wareejiyo. Runtii waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka nagala wareegaysa Dr. Maxamed iyo Raaxo Cabdiraxmaan, oo runtii aan maanta ku wareejinayno mas-uuliyiintii cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii waxaan ka warhaynaa mas-uuliyadda cisbitaalada way ka duwan tahay dhammaan mas-uuliyadaha kale. Dadka moodiya shaqo laga rawaxaa maaha shaqo laga rawaxo, waa shaqo 24 saacadood. Hadoo iska hurdaa 5 habeenimo gaari dhacaya ama inaan la kubsaday lagugu yeedhaya baadhisteeda, waa shaqo aad iyo aad adag. Marka iyagana waxaan leeyahay lagu duceeyo mas-uuliyadda adag ee maanta la wareegayaan. Waxaa ugu horreeyaan codsanaya wax weyaan xilka weyn ee wax weyaan la yimaday ee aad maqlaysay waxaweyaan dardaaranka iyo warwarka faraha badan laga muujiyey in halkaas laygu duceeyo in Ilaahay ugu asuro oo cusbitaalku maanta halkaan uu joogo sidii uga dhaqaaqi lahaa in Ilaahay uu ilhaamiyo. Taas waa waxa koowaad ee halkan aan maanta u taaganahay. Maadaama aanu ahayn aniga iyo Maxamedba dadkii cisbitaalka ka shaqaynayey ee gacanyaraha u ahaa la shaqaynayay Cabdi Suudi, maantana loo igmaday inaan mas-uuliyiinta cisbitaalka noqono inaanu halkii uu Cabdi Suudi gaarsiiyey kasii qaadno. Cabdi Suudi shalay ma joogin, maanta wuu inaga tegayaa. Anuu shalay maan joogino, 6 bilood baan xafiiska joogaa. Aadan caseer maa joogay, baritoolana waan ka tegi doonaa. Baashu waa qorwiso, dib horta ha la ogaado. Maalin walba qaranka nin baa hoggaankiisa qabanaye, ha la ogaado taasaan leeyahay. Maxamed iyo Maxamed Yuusuf oo isaguna ku cusub xilka, Maxamed Nafaqo xilka ku cusub, iyo aniga intayada midnana lama siina de waan doonanay xilka. Wixii aan u doonanay baa laniga doonayaa horta oo dadkaas. Marka labaad ee kalena waan celinayaa agaasimihii hore ee Cabdi Suudi oo runtii meel wanaagsan oo qiimo badan runtii soo gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale waxaan soo Cabdiamin Cabdillaahi, telefishinka caalamiga Star Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.